Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barashada xisaabta oo taxanaynu ahayd magacayguna waa Shiine Geestiir. Caawa cashirkeena geometry waxaan ku baranaynaa Pythagorean theorem oo loo yaqaan sidoo kale Pythagoras theorem. Waa isku mid labadan magac ee xisaabtu leedahay. Haddaba Pythagoras theoremka waa xisaab lagu caddeeyo ama lagu ogaado dhinacyada xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddex xagal ay xagashiisu tahay xagal quman ay xagashiisu tahay 90 degree. Saddex xagalka xagashiisu ay tahay xagashu waa halkan ay sameeyaan labadan A iyo B xagasha ay sameeyaan ayaa la yiraahdaa xagal quman. Hadday xagal quman tahay saddex xagalka xagashiisu ay xagal quman tahay waa 90 degree. Marka Pythagoras theoremka waxaa lagu helaa dhinacyada saddex xagal ay xagashiisu tahay xagal quman. Haddaba dhinacan waxaa la dhihi karaa magaca loo yaqaan ee kale waxaa la dhahaa leg, waxaana la siiyaa xarafka A. Dhinacanna waxaa la dhihi karaa sidoo kale leg. Labada leg midka doonto ayaad A iyo B ku qori kartaa, taasi dhib kama jiro. Laakiin waxaa muhiim ah dhinaca ugu dheer saddex xagalka oo luqadda af Soomaali lagu yiraahdo shakaal, waxaa luqadda Ingiriiska lagu yiraahdo sidoo kale hypotenuse, waxaana la siiyaa xarafka C. waa ta ugu muhiimsan ee mar walba inaad xifdido oo soo saari karto isla markaba laga maarmaan ay tahay. Wuxuuna ka soo horjeedaa 90 degree xagasha quman ayuu ka soo horjeedaa. Kasoo horjeedka xagasha quman ayaa la yiraahdaa hypotenuse, shakaal af Soomaali. halkaasi waa hordhaca Pythagoraska. Aragtida Pythagoraska waxay dhahaysaa qaacidadeedu A laba jibaaran oo lagu daray B laba jibaaran waxay la mid tahay C laba jibaaran. Tusaale ahaan A dhankan weeyaan, dhankan oo laba jibaaran, dhankan oo laba jibaaran oo lagu daray dhankan dhinacan oo laba jibaaran. Labadan oo laba jibaaran waxay la mid tahay dhinaca ugu dheer oo laba jibaaran ayay la mid tahay. Hypotenuse-ka ama shakaalka oo laba jibaaran ayaa wuxuu la mid yahay dhinacan oo lagu daray dhinacan ayuu la mid yahay. Waa inaad sidaa aad qaacidadana aad u xifdidid. Haddaba tusaalaheena koowaad aan u gudagalno si aan mawduucan u fahno. waxaa la yiri tusaalaheena koowaad, find the value of x in the triangle shown below. Raadi value-ga x triangle-kan la siiyay, saddex xagalkan la siiyay, x soo hela inta centimeter uu yahay. Saddex xagalkan la siiyay marka hore waa inaad iska fiiriso waa saddex xagalkee. Waa saddex xagalkii xagashiisu ay ahayd xagal quman. waad fiirinaysaa, okay, waxaad dhihi waa xagal quman. xagasha kasoo horjeedkeedu waa C. marka taliga rabo inaan soo helo waa C. waxaan haystaa legan iyo legan. marka C oo ah shakaal inta centimeter uu yahay ayaa la iga rabaa inaan soo helo. waa ina saas aad u fikirtid. haddaba marka waxaad dhahaysaa qaacidadii adoo soo qaadanaya oo dhahaya A laba jibaaran oo lagu daray B laba jibaaran waxay la mid tahay C laba jibaaran. marka A waxaa la siiyay 5 centimeter. A waxaa la siiyay 5 A marka waa laba jibaaran tahay la soco. hadda 5tana marka waa inaad laba jibaarto 5 laba jibaaran oo lagu daray B na waxaa la siiyay 12 B marka waa laba jibaaran tahay waa inaad 12kana aad laba jibaartid. laba jibaaran waxay la mid tahay marka C laba jibaaran oon rabo inaan soo helo. marka haddana waxaad dhihi
shan laba jibaaran macnaheedu waxa weeyaan waa shan laba jeer isku dhacday waa shan lagu dhuftay shan haddii lagu dhaho shan saddex jibaaran maxaad dhihi waxaad dhihi waa shan lagu dhuftay shan lagu dhuftay shan waa shan saddex jeer isku dhacday shan laba jibaaranna waa shan laba jeer isku dhacday waxay la mid tahay 25 marka shan laba jibaaran waa 25 ma 25 haye lagu daray 12 laba jibaaran 12 laba jibaaran sidoo kale waa 12 lagu dhuftay 12 waxay la mid tahay 144 waxaad dhihi 12 laba jibaaran iyadana waxay la mid tahay 144 markaas waxay la mid tahay c laba jibaaran waxaan laynaga rabaa inta sentimitir uu yahay shakaalku waan isla fahnay ayaan rajeynaya haddaba waxaad isku dartaa 25 iyo 144 waxay la mid tahay 169 laba ma isku darnaa 169 169 waxay la mid tahay marka c laba jibaaran halka markaad joogtid ha isdhihin waan soo helay jawaabtii weli waxaa inoo dhiman inaan soo helno c oo kaliya sina markaa laba jibaaran ay wata sidee ayaan uga saaraynaa laba jibaarankan isaga reebaynaa si aan u soo helno c markay halkaa joogtid waxaad samaysaa waxaad ka saartaa dhan walba labadan xisaab dhan walba waxaad ka saartaa square root marka square root c laga saaro c laba jibaaran square root iyo laba jibaaranna way isla baxayaan waxay noo soo haraysaa c waxay la mid tahay markaa 169 square root ku jirta 169 square root ka saar tirada laba jeer la isku dhufto ee keenta 169 waa tirada haddii tusaale ahaan aan isku dhufano 13 waxay keentaa 169 marka square root of 169 waa 13 hadda aan ku qorno calculatorkeena aan ku qorinaa square root of 169 waa inay soo baxday 13 waxaa soo baxday 13 c marka waxaan dhahaynaa markaa 13 c waxay la mid tahay 13 dherarka shakaalku wuxuu la mid yahay 13 sentimitir sida ayaan ku soo helnay tusaalaheena koowaad jawaabtiisii bal aan u gudubno tusaalaheena labaad si aan mawduucan isagana aan si fiican ugu fahno tusaalaheena labaad sidoo kale waxaana la yidhaahday find the value of x in the triangle shown below sidoo kale waxaa la yidhaahday raadiya valuega x-ka x triangle-ka halkan ka muuqda ee la siiyey waa hagaag markii triangle-kan hadda aad saa u fiirisid waxaad dhahaysaa triangle-kan waa saddex xagal leh xagal quman oo halkan ayaan xagashiisa ka arkaa oo waa xagal quman marka xagasha saddex xagal leh xagal quman xagashiisu waa 90 degree waa hagaag xagasha markaa side-ka ka soo horjeeda ama dhinaca ka soo horjeeda side-ka ka soo horjeeda waxaa la yiraahdaa hypotenuse waa c c marka waxaa haysanaa 10 cm saasaad ku ogaatina c haysta 10 cm marka labadan mid ka doonto ayaad b iyo u kala bixin kartaa e waa leg na waa la dhihi karaa leg a iyo leg b muhiima marka hadda waxaan dhahaynaa bal aan raadino waa leg b baan dhahaynaa leg a waan haysanaa oo ah 8 cm qaacidadeeni waxay dhahaysay a laba jibaaran oo lagu daray b laba jibaaran waxay la mid tahay c laba jibaaran tan marka waxaa la raadinayaa b ayaa la raadinayaa x marka waxayna noo qarinayaa inaan soo helno b waa hagaag marka a waxaana la siiyey 8 centimeter waxaan dhahaynaa 8 haye maxay wataa laba jibaaran waayo a waxay u taagan tahay 8 laakiin sharcigu wuxuu leeyahay laba jibaar waa in noqoto 8 laba jibaaran lagu daray b oon raadinayno b laba jibaaran waxay la mid tahay c laba jibaaran c maxaan haysanaa shakaalku waa 10 centimeter markan waa 10 laba jibaaran waa hagaag
halka markaad joogtid 8 laba jibaaran macnaheedu waxa weeyaan waa 8 lagu dhuftay 8 waa 8 laba jeer isku dhacday waxay la mid tahay 64 lagu daray baad dhihi b baan raadinaynaa b laba jibaaran waxay la mid tahay 10 laba jibaaranna waa 10 laba jeer isku dhacday waa 10 laba jeer isku dhacdayna waxay noqonaysaa 100 marka waa 100 haye halka markaad joogtid si aan b u soo helno waxaan uga shaqeynaynaa qaab algebra ah laba qaab ayaad uga shaqeyn kartaa waxaad dhihi kartaa marka hore b-dan laba jibaaran la soo qaadani b laba jibaaran baad dhihi waxay la mid tahay 100 kaasa soo qaadi 100 yaad dhihi hadda xisaabtan halkan u fiirso 64 plus ayaa u qarsoon marka aad soo raraysid ayaad u bedeli pluska minus waxaad dhihi marka 64 marka b laba jibaaran waxay la mid tahay 100 laga jaray 64 b laba jibaaran waxay la mid tahay 100 ka jar 64 calculator-kan soo qaadanaynaa 100 laga jaray 64 waxay la mid tahay 36 b laba jibaaran marka waxay la mid tahay 36 halkan markaad joogtid waa inaad si aad u soo hesho jawaabtaadii waa inaad ka saarto dhan walba square root tanna ka saar square root-ka tanna square root ka saar square root-ka iyo laba jibaaranuhu isla baxaan waxay noo soo haray b waxay la mid tahay 36 laga saaray square root tirada halka tire markii laba jeer la isku dhufto 36 keento waa tee waxaan ognahay inay tahay 6 lagu dhuftay 6 inay soo saarto 36 marka waa tiradan 6 ah waa 6 calculator-kan aan ku hubino waxaan dhahaynaa square root 36 waxay la mid tahay markaas waa 6 marka b waxay la mid tahay 6 marka hadda b waxaan la mid tahay dhahaynaa 6 centimeter halkaas ayaan kusoo helnay tusaalaheeni labaad iyo jawaabtiisii haddana tusaalaheena saddexaad oon rabo inuu inaga dhigo fahankeena faham buuran oo tayo leh wuxuuna leeyahay find the value of x in the triangle shown below hadda marka waxaan soo helaynaa triangle-kan la siiyey 6 centimeter oo geeskan dhinacan ah iyo 6 centimeter oo side-kan ah side-kan soo hela la yiraahdo x side-kan inta centimeter uu yahay haddaba marka hore intaanan gelin waa inaad side walba aad ogaataa midku yahay ka ugu muhiimsanna waa inaad soo heshid shakaalka side-ku yahay si aan u soo helno side-kan loo diray inta centimeter uu yahay haye waxaad dhihi markaa shaxankan halkan ka muuqda waa 3 xagal ay xagashiisu tahay xagal quman waa right triangle halkaas ayaad ka aragtaa in xagashiisu tahay xagal quman oo 90 degree ah marka xagasha waxaa ka soo horjeedkeedu waa c waa shakaalka ka soo horjeeda oo ah side-ka ugu dheer 3 xagalka haye isaga waxaan ina siiyey markaa 10 centimeter marka hadda waxaan raadinaynaa tusaale ahaan b-na waxaan ina siiyey 6 centimeter kan aan b u bixino leg b aan u bixino leg a ayaan soo helaynaa oo x u taagan sida ayaad kusoo kala saari kartaa inaad mar walba xasuusan tahay c inaad garan kartid c side-ka uu kaa jiro ma c baa lii diray c miyaan haystaa labada aad ugu fiirso labadan kale a iyo b dhib ma laha waxaa la dhahaa leg iyo leg iyaga adaa u bixin karaa a iyo b midkaa doonto u bixi markaasaad soo helaysaa jawaabtii lagaa rabay laakiin mar walba inaad soo saari kartid c waa laga maarmaan haddaba qaacidadani waxay leedahay a laba jibaaran oo lagu daray b
laba jibaaran waxay la mid tahay c laba jibaaran. marka a waxaan haysanaa waxba oo waa tan loo diray. haye a laba jibaaran ma haddana sida usoo qoraynaa oo lagu daray b laba jibaaran waxaan haysanaa 6 centimeter. marka 6 laba jibaaran bay macnaheedu tahay waa 6 laba jibaaran oo waayo qaacida ayaa waxay leedahay b qasab waa in laba jibaaro. marka b waxaan nasi 6 6dana oo qasab waan laba jibaarina waxay la mid tahay c laba jibaaran. c maxaan haysanaa waa 10 centimeter waa 10 laba jibaaran. a laba jibaaran marka oo lagu daray b oo ah 6 laba jibaaran waa mise 6 laba jibaaran waxaan ognahay inay tahay waa 6 lagu dhuftay 6 waa 6 laba jeer isku dhacday waa 36. haye waxay la mid tahay 36. haye waxay la mid tahay marka 10 laba jibaaran waa mise waa 10 laba jeer isku dhacday 10 lagu dhuftay 10 oo la mid ah 100 waxaan ognahay inay tahay 100. haye halka markaad joogtid waxaad dhigi kartaa a waxay la mid tahay ama waxaad dhigi kartaa dhan walba ayaad waxaad ka jari dhan walba ayaa waxaad ka jari 36 dhankana waxaad ka jari 36 36 isla baxaan a laba jibaar marka waxay la mid tahay 100 laga jaray 36 100 laga jaray 36 waxay soo baxday 64. a laba jibaar marka waxay la mid tahay 64. halka markaad joogtid waxaa is oran waan dhameeyey waa inaad qasab ka saarto si aad a usoo helno square root. square root baad ka saartay a laba jibaaran square root laga saaray square root-kiiya laba jibaaran waa isla baxayaan a keligeed ayaa meeshan oo soo dhex baxaysa. a waxay la mid tahay 64 laga saaray square root. tirada markay hal tiro oo markii laba jeer la isku dhuftay 64 keenta waa tee waxaan ognahay inay tahay 8 lagu dhuftay 8. marka square root of 64 waxay la mid tahay 8. marka a waxay la mid tahay 8. calculator-ka aan ku hubino marka square root of 64 waxay la mid tahay 8. a marka waxay la mid tahay 8 centimeter. halkaas ayaan kusoo dhamaynay saddexdii tusaale aan caawa videogan ku qaadanaynay. waxaan rabaa hal mar inaan ku laabto tusaalaha labaad. tusaalaha labaad halka markaan maraynay 64 lagu daray b laba jibaar waxay la mid tahay 100. marka waxaan yidhahdaa b ma soo qaadanina oo laba jibaaran waxay la mid tahay 100 laga jir 64. halka markaa marayso waxaa kaloo samayn kartaa waan tirtirayaa tan qaabka labaad ee samayn kartid ayaan rabaa inaan ku qoro. waxaad kaloo samayn kartaa tartiibtaada waxaad dhigi kartaa dhan walba waxaan ka jarayaa 64 dhankana waxaan ka jarayaa 64. waa aragtida aljabrada. marka halkaad joogtid waxaad ku shaqaynaysaa equation-ka waa inaad aljabrada ay wax badan kaaga baxsan tahay. halka markaad joogtid marka waxaad ka jaraysaa 64 ayaad dhan walba ka jaraysaa 64 iyo 64 waa isla baxeen b baa noo soo hadhay b laba jibaaran marka waxay la mid tahay 100 laga jar 64 waxay la mid tahay 100 laga jaray 64na 36. marka halka aad joogtidna ha is dhihin waan dhameeyey waa inaad square root ka saarto dhan walba. markaa square root ka saartid dhan walba b waa noo soo hadhay halkan square root 36na waxay la mid tahay 6. marka dhankan legan laynoo diray oon usoo qaadan xarafka b wuxuu la mid yahay 6 centimeter. waxaan rajeynayaa videogan gaaban inuu ku iftiimiyey mowduucan caawa ka hadlayno
aragtida Pythagoras-kana waa xisaab aan laga maarmin, waxayna haddii aad fahantid ay kuu furfuraysaa xisaabad fara badan oo kale oo insha allahu tacaala qaadanayno. Markii aad tan fahantid, meelo badan ayaad arkaysaa iyadoo lagu isticmaalayo. Waa xisaab runtii aad iyo aad muhiim u ah oo aadan ka maarmin inaad labada lugood ku dhegtid, practice badanna aad ku samaysid. Waxaan kugula talinayaa xisaabtan waa xisaab muhiim ahee ku dadaal. Waxaan idinsi dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.